waxa garoon ka weyn magaalada Hargeysa galabnimadii shalay lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareedin muddo u socday ardayda dhigata jaamacadda New Generation. Munaasabadda lagu soo xiriyay tartankaasina waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Murwahinde Jaamac Gaani, gudoomiyaha gudida maamul wanaaga iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Mudane Cabdiwaase Cali Magan iyo ku xigeenkiisa oo si turxaan la'aan ah u wanaagsan maanta finalkii lagu qabanayo Hargeysa Stadium. waxa weeyaan isboortigu wuxuu ka mid yahay caafimaadka jid ahaan iyo maskax ahaanba, isboortigu wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada, inay ardaydu isbartaan, kulyadu isbartaan, bulshadu isdhex gasho, ay wada ciyaaraan. run ahaantii waxaan uga daawanayaa live, taasi waxay u sahlaysaa dhammaan geelajooyinka Soomaaliland cid walba way daawanaysaa. waxaan u sheegayaa qolooyinka ciyaaraya ay ugu horreeyaan business and economics oo u soo baxay human resource management and leadership iyo qolada computer scienceka. dukanna kuusha cidowga raacaysaa si degan oo wanaagsan inay maanta ay isugu hameeyaan koobka. waxaan halkan ku suganahay waa finalka ciyaarta kamada baysta koobka jaamacadda New Generation sanadka 2020. nabad farxad leh noo tahay dhammaantiin aan halkan iyo joogno labaa qiimaha badan leh marti sharafta halkan igula sugan baa iyagana aan dhammaantii dareenkooda halkan ku cabiri doona oo dhammaantii kalibeer ee kooban iyo dareenkooda ku cabiri doona. halkan waxaa halkii la taagan wargabyo jaamacadda Cabdiwaase Maxamed Yuusuf aanna gudoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. sidoo kale gudoomiyaha maamul wanaagga Mr. Dawid ayaa isaguna madasha maamul. gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Murwahinde Jaamac Gaani. runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan oo qiimaheeda iyo qadarinteeda wadata. asliyan waxaan leeyahay labadiina kooxoodba waad guulaysateen, waxaanad soo bandhigteen ciyaar aad u qurux badan. waxaana idinka dhalan doona oo laydinka soo saari doonaa laacibiintii uu qaranku yeelan lahaa. waa Nasra Caaqliire, Isahan TV, Hargeysa. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiir taleefannada hoos idinka muuqda. ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.